marka axmed yasiin shaqal aan yaale markii aanu dooranaynay waxaanu u dooranay ma ahayn inuu tolki inuu anfaco beesha uu ka soo jeedo kalaa marka marka la dooranayo qof xildhibaana ama baarlamaanka jooga ama golaha deegaanka waxa loo dooranayaa gobolka ay ka soo jeedaan inuu anfaco oo waxqabad uu leeyahay marka axmed yasiin shaqal aan yaale u malayn maayo waqtigii la doortay ilaa alaankaas inuu gobolka uunan waxtar uunu lahayn waynu wada ogsoonahay weyn axmed yasiin tabashooyinkii uu ka soo hadlayo dhan wax badan waa la hirgeliyey wax badanna waa dhiman tahay marka kolley beesha aan ka soo jeedo beryahan dambe beesha uma dhanne dhalinyarari baa hadlaysay ood lahayd axmed yasiin shaqal aan yaale anagu ma doonayno oo waxa weeyaan fariin u marinaysay miidiyaha xitaa 15 sano uu joogaa 15 sano ayuu meesha joogaa ilmihii ma maalinta dhashay ayaa qangaadhay marka axmed yasiin shaqal aan yaale 15 sano qofka siyaasiga waxaa loogu talagalay marka la geynayo aynu doorayno horta waa 5 years marka 5 years-ka loogu talagalay waxay waa tijaabo qofkan bila aadanka waxa weeyaan gobolkii loo doortay mu anfacaya haddii waxa weeyaan anficitaanka loo garanayo laba qof oo CV u geeya oo CV-gii uu u meel marin waayo ay leeyihiin axmed yasiin waxa weeyaan wuxuu ka baxay maxay ahaydeen wixii aanu dooranay arinta aynu xildhibaanka aynu u dooranay arinta wikimanti waa gobolkan awdal ayaynu u dooranay inuu waxa weeyaan saamigiisa uu soo rido taana malaynin maayo inuu waxa weeyaan halka ka gaabiye waa qortay marka dhalinyarta yarare ee hadlaysa waxaan leeyahay beeshaan ka soo jeedo waa niyo mar walba in la wada hadlo oo social media ha wax la isku mariyo ma fiicna axmed yasiin tolkiiba u gartay isagu ma codsan nin xil jecel maaha nin xil jecelnimo ku jirta maaha marka isaga waxa weeyaan tolkiiba gartay oo yidhi maadaama oo uu anfacay tolkii oo uu gobolkii uu anfacay oo wax badan uu soo riday waxay wixii dhimanna kulley inuu isagu waxa weyn soo ridi doono waan rumnaa marka walaalaha kale beelaha kale waxaan leeyahay 12 xildhibaan ee kale waynu wada ognahay inaynu ku khasaarnay marka reer walba waxaan leeyahay sida axmed yasiin oo kale in ay ka go'antahay wadaninimadu iyo wadan jacaylku maxay ahaydeen hala soo doorto oo hala keeno meesha si uu gobolkan uu wax u noqdo axmed yasiin intuunan xildhibaanka noqon xaqiiqatan waxaynu ka warqabnaa isagu hantidiisii ayuu geliyay waxa weye ninkii ugu horreeyey ee laami hantisa inay boor ma yeelato ama gobolka awdal uu yeesho uu wadalaam noqday buu ahaa axmed yasiin shacalayaal marka hantidiisii u bixiyey marka axmed yasiin meeshan uma shaqo tegine meesha wuxuu u tegey waxqabad iyo inuu gobolkan uu wax weyn wax soo qabta marka axmed yasiin maanta waxaan ku tilmaami karaa wadaniga dhabta ee waxa weeyaan gobolka awdal ka soo jeeda ee sida xaqiiqda u hadlaya walaalka musharaxa waxa weeyaan isagoonan cidi aan soo sharixin waxa weeyaan tolkii durtubaka la qaybinaya walaalkan waxaan leeyahay walaal maanta beeshu uma baahna hadal iyo buuq marka waxa weeyaan axmed yasiin shaqal aan yaale wixii aynu doorano uu ka soo baxay maadaama uu ka soo baxay isaga nagu celin doonaa marka waxa weeyaan adiguna insha allah kulley inaad meelo kale aad radiso aad meelo kale aad gasho ood ka bilowda ayaa roon laakiin inaad yarka dib aad ugu noqoto aad caytan ood meelaha wax ka tirtiraado ama waxa weeyaan ciyaalkiina reerkiina ahaa waxa weeyaan inta social media aad soo dhex joojiso aad tiraahdo waxa weeyaan axmed yasiin sidaa dhah taa waa laga qurux badan yahay dee siyaasi ahaana siyaasina laguma noono qof walaalkaayo aad caydo ama aad cambaarayso caanimo lagama raadiyo waxa weyaan axmed yasiin ilaahay baa waxa weeyaan gaadhsiiyey kuna asturay xilkii aynu u igmaday xilkii sidii loo doorteen oo sideedii doogas